مايرك دقمة الشيخ إبراهيم عبد الله عبسية أي فري مشروع إسكا كاشان دونان هاي دا كالاريو إسكول كحنانا دا حولها الشيخ STVS مشروعنا أي أحمد كرلوغو قادا يجي الإسلام مركانا لغا دوين يحنونا دا كل عيو كميتك يهي دوكان كا حنوكا أي صواب خوصو دعكو يما دعانا ها جيلا يترين تيسا سيد الله شيغي أفري لباتكي ساعدود نيبكا جيلا مركو أكودعا حنوكا أي وحا أولما عانها بقول كيبا كونتون مايرك دقمة الشيخ إبراهيم عبد الله عبسية ayaa ka qayb galay shaqo dar darmeen ka faa'iideystaan cilmi baaristan laga soo sameeyay xanuunkani waa protokol dawladeed iyo soo dhaweynta dadka martida inaan soo dhaweeyo kana qayb qaadano halkan wixii program isku soo kordhay marba jaamacada ku soo kordhay laga bixinayo inaan witness ka ahno ama maqaati weeyaan professionals ka aad uga hadli doona oo bixin badan laga siin doona aad iyo aad baan laba sarkaal oo kala hadlayay STVS iyo hay'adda Kalaro ayaa iyaguna sheegay muddada ay ku qaadatay cilmi baaristani iyo waliba waxyaalaha kale u dheergeeyay ecosystem under control but we are happy to be on board again and we also very privileged that STVS to be hosting to be the collaborator the main collaborator on this project which as we want to go into the details, I leave the principal investigators to tell us about camel. Somos is a problem of camels in the Somali ecosystem. We saw an opportunity of coming together with our partners in Somaliland to come and address a common problem. Research on camel trypanosomiasis. We saw this is an opportunity of building capacity in our sister institution in Somaliland. So, camel. Before that, we all know that camel is an important livestock in this ecosystem because it is a source of livelihood and food and nutrition security. I don't have to remind you of the good characteristics of the camel. Principal among them being its ability to survive and remain productive in an ecosystem where masuuliyiinta rabadan oo iyaguna furitaanka mashruucani hadal ka soo jeediyo ka kala socday wasaaradda xanaanada xoolaha iyo kalluumeysiga jaamacadda Hargeysa wasaaradda caafimaadka ayaa tilmaamay in ay muhiimad gaar ah u leeyahay xoolo dhaqatada mashruucani waxa weeyaan waa dukaanka baalka uu keenay dhuga la yiraado codka dukaanka ee dhigu keeno waa ka hadal badan oo baahna waayo mis ana what's your name tujis she explain all of the side effects and what is trypanosoma then we don't need laakiin waxaan u yar ka taabanayna dhibaatooyinka masalan waxa la yiri production ka caanaha uu yareeyay hilibkan uu yareeyay hadaan way hadaan maqasho shaygaasi hilibka iyo caanaha uu yareeyay xagga dadka marka deegtan waxaad ka soo qaadan kartaa cudurka la yiraahdo malaariyadu qofka markuu dhaco de nolol uma harin waxaan aad iyo aad u soo dhaweynayaa xanuunkaas economical dhaqaale ahaan waxyeelada ku ah xoolaha nool in loo helo research ama cilmi baaris si ay dadkeenu xooluhuudii dee dhaqaale ahaan adkii caanihiiba dee looga hortago in cudurkaasi laga daweeyo ama baaristoodii si fiican loo helo dhaqaale inoo keenan wuxuu ahaa xanuunka dukaanka marka waa aad baan u soo dhaweynaynaa mashruucan haddii mashruucan waa mashruuc wax ka qabanaya runtii dhuuga oo ah xayawaanka qaada cudurkan ama insectka qaada waxa uu degan yahay buuraha guntooda buuraana uu soo baxaa laakiin haddaad sheekh ka qabato south ama koonfur ma joogo for example sida imika jaacad uu sameeyaan oo kale bulshadii markaa ardaydu wuxuu dhigmaysayna haddana community outreach na uu jiro oo aad ka qayb qaadato problemkii bulshada taagnaa la waxa loo sameeyay waxbarashada loo sameeyay inay wax ka tarto community-ga research na inuu jiro oo meeshi research na joogo u yaalo oo wixii dhib ku haya dadka kan iyo xoolaha iyo deegaanka ay ka kooban yihiin bana ida treatment loo helo waa taa intay u taagan yihiin ma saddexda tiir ayay ku taagantahay aqoonta weyn ee looga baahan yahay waxbarashada qotan mashruucani wal soo dhaweynay hadoon nahay mas-uuliyiinta berbera
gobolka saaxil waayo waa mashruuc aad u muhiim ah waayo xoolaha waxaan qani ku nahay wada waxa jira in xoolaha magaca xoolahi ma hadii la daweynayo oo la baarayo oo Kenya looga yimid hay'adna uga timid marka aad iyo aad baan u soo dhaweynaa Mubarak Nirgistar TV Berbera